inis wax ka jira ma laha. Inta tignikada aw haysta iyo u haystaan ma laga soo qaado. Cabdi Xasan Cawaale qeybdiid ee aad ogsoontihiin suuqa bakaaraha dadkii ku garacsanaa intahoobii ku soo garaacay gacmaha iyo lugaha ay ka wada go-een naagihii suuqi dahab ka joogay dhacdadaas dhacdo taariikhiya ahayd oo loo yaqaan suuqa dahablaha bakaaraha ka dhacday ninkii hoobiyaha ku garaacaya guryihiisa tignikii hub yaallaan meel la caado. Saadiq John oo la yaqaan oo ilmihii iskoolkii dugsigii hoose dhexe ee axmed guray ardada dhiganaysay 11 jir 12 jir 10 jir 9 jir baabuur mina basa oo la yiraahdo iskuul bas la yiraahdo qoray dabajeexa ku xasuuqay ee 18 caruura dilay intii baxsato ilaahay ka badbaadiyay kuwii dhaawacaan ee baraaris yihiin oo weli ay joogaan iyagoo baraaris weli ay sariir saaran yihiin dadkii xasuuqay oo weli guryaha qoryaha ku haystaa joogay ayaga maa loo tago hubka laga qaado. Xaaji Muuse Suudiyeelxow xarunta uu degan yahay waa xaruntii taliskii ciidanka badda Miranaayo gurigii ciidanka badduu degan yahay. Markay ugu yaraato 12 tignikaan waa u taallaa maa gurigaas dhiraahdo Miranaayo dowladda iska leh ka bax oo taliskii ciidanka badda waaye ka bax oo tignikadan aada haystid soo wareeji maa la yiraahdo waxaasoo idil Soomaaliye waxaasoo idil waxaan ka garan karnaa inay tahay in dad gaara loo socdo oo isku soo duuba ay tahay beesha jareer weyne nin u dhashay soo tignika ku haysan karaa waayo ujeedadu intaas weye horta ha la ogaado waa midabtokoor waa cunsuriyad waa anaaniyad waa xaasidnimo waa qabiil mutaxan oo cad wey. Waxaan leeyahay beesha jareer weynow aragteen waxaa idinku dhaca waad u jeedaan dulmi in laydinku galna annaga laba markhaati ka ah waxaad yeelaysiin waa badan tihiine deegaanka aad degan tihiin xerta ka howlgala jidad kale gooya taasan idin leeyahay. Ninku hadda lama dilin waa nool yahay laakiin waxaa maqli jiray dahab shil ka qaaday dahab shil u dhiib waxaa jirtay xayeysiin ahayd mataqaanaa raadi Muqdisho waaga shirka dahab shil ee soo bixi jiray dahab shil ka qaaday dahab shil ka qaaday dahab shil u geyma ahayd maqaare. Waxaan idin sheegaa marka kuwa maanta soo qabtay iyo kuwii ku hadaaqayay suute suute iyo shuute waa isku hal qabiil ogaada waa isku hal qabiil ogaada marka dahabshil ka qaado dahabshil u dhiibo weeyo baashu askartii soo qabtaan waa shuute ilmaadeertiis kan loo geyhayana waa shuute cadaaladda aada sugaysan xaggee taalaa marka ma sugaysaa cadaalad waayo labadiimo ilmo adeera ayaa midna xaakim kuu yahay midna yahay mataqaana askarigii amarka fulihay waa laba nimo ilmo adeera taas waxaan leeyahay marka inay beesha jirweyn ogaadaano inaysan cadaalad ka soo socon xooggiina iyo tayadiina ilaahayna tuso. Hadda ka hor ayaa Mawliid Macaane guddoomiyihii ururkii SAMO Allah u naxariistay garsoorihii kubadda cagtana ahaan jiray ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi beesha jirweyne hadday xanaaqdo oy xanaaqdo wiilka jirweynaha hadduu xanaaqo wuxuu yidhi dambas wejiga marsadaaha dambas waa wiilka shiidlaha oo reer Jubarka haddii la xanaaqo wiiladan jirweyne aan xanaaqno wuxuu yidhi dambasa wejiga marsadaaha dambas dambas intaad marsatiin jirweyne liidinkugu sugnaayaba ahay xaar oodaa marsahaynaa iyo waxaan marsahaynaa dambasan inta marsanaan galgalanaa intaaba xaarka u socoteen ama aad dambasta u socoteen xabadida ku dhacay
runta idin sheegay aniga yaa kugu simaaba inta dambas aad ka raadsee yaaba kugu simaa waxaan leeyahay jiray weyn oo fadhigay kakac dadkiina saas loo galay u arkaysiin sidii ninkii jaranka ahayd loo galay u arkaysiin annagu ninkaasu waxa waaye mucaadow nagu ah haddaan nabad inu lahay laakiin in laga gardaran yahay oo qabaa'ilada soomaaliyeed qaarkood inay hub kula haystaan xamar oo guryahooda hub ka buuxaan iyagoo dambiilayaal ah oo kan ugu yar boqol qofoodo dadan qaba hadda ka hor waxaa la wareystay ninkii la dhahayay muuse sudiirxo dagaala socday xaafadda madiyow joogo wuxuu soo tuuray madfac markaasa wuxuu ku dhacay maqaayad ku tiilay isgoyska horwadaag ayuu ku dhacay weriyaha wareysaha wuxuu yihi waxaan maqlay madfacaad soo tuurtay maanta in maqaayad uu ku dhacay sagaal qofoodna ay ku dhimatay asowariya joog sagaal waa ka badnaayeen sagaal waa ka badnaayeen haye sagaal iyo tobana ku dhimato toban kaxaad u qarahe ninkii dadka qirahaya marka ayuu qirahaya ee ku faanayay intaasaan dille ku faanaya hadda kor wuxuu yihi xaaji muuse waa la wareystay wuxuu yihi mini wax la dilay waa dilow dad mini la xasuuqan waa xasuuqay wuli marka anigu see liiga reebi karaa hogaamiye kooxeeda intay qabteenba waa qabteen dad dila dilna waa dilay dhiig waa galay dadkii saas hor u taagnaa meediyaha hor taagnaa ee ku faanayay sagaal ma dilna toban iyo sagaalaan dilay idcadda ka dhahaya yaa jooga oo labaatan tekhnika hadda haysta taliskii ciidanka miranaayana dhex degan oo dhex jooga ninkii la dhahaya saadiq joona cilmihii masaakiinta iskuulaadka dhiganaya xasuuqaa jooga yaa jooga tekhnika guri ku dhexaysta indha cadaad jooga xaadoolaa jooga sanay cabdullaa jooga isbaalada ka bilaabata gubadley ilaa iyo jowar taatana taallo ilaa iyo hadda baabuureed ay ka cabaadayso oo waa wareeyay ku hayso oo baabuureed shaqada joojiyeenoo dekadii wixii laga soo qaadanahay gobadaas la geelaha faraha ay ka qaadanayaan alleyna ka allah waxaan idiin sheegaa garcad iyo masegawaay iyo meesha la leeyahay ceel dheer loorka sokorta ee xamar laga qaado wuxuu ku tagaa $70 ku tagaa loorka sokorta ee laga soo qaado dekedda garaca laga soo qaado ee halkaas la keenana waa $30 waay $40 isbaaraha saaran difrensiga u dhexeeya idin sheega waayo kasoo bilow dhulkaas isbaara ma taal $40 oo difrenta udhexeysa garaca dekedda ku taal laga soo qaado ee yimaada ceeldheer iyo masegwaa yimaada waa $30 loorka sokorta ee xamar laga qaado ee la geeyaaho meeshaasna waa $70 maxaa ka dhigaaya isbaara ka dhigtay isbaaradii lama ogo in la qaado hal nin oo meesha jooga la weeraray arki maysid tinikada laga soo qaadi ma reer xamarka masaakiinta jareerta weeye waxaa lagu xadgudbaayo oo loo dilaayo la garaacayo bal maxkamadaha fiirsha oo dadka badanaa la xukuma waa dadka masaakiinta reer xamarka caadka u badiyihi laba agaasimaac mataqaanaa ayaa hadda mataqaanaa maxkamaddu ay saarato dadka reer xamarka ah ilaahay ku dhaarsay haye ninkii miskiinka ahayo jareerka ahayo sarkaalka ahaayo ciidanka haystay staafka soddonka wiil isku waardiyahayna soo hub ku haysan karaha lagu weeraro dulmigaas cadaa lagu weeraro soomaali maxamedey ilaahay ay ku dhaarshe kuwayni haweeye oo naqaan oo biyaha webiga gadaaye ilaaha idinku dhaarshe kuwayni oo naqaanana waa joogaan xamar oon cidoo dembi ku soo ogeyn ka warrama aawa cadaaladda marka aaway marka cadaalad aaway cadaaladda aawa dhibaatadii ay geysteena weli taaga ninka la leeyahay saadiq joon labaatankii caruurta eed markuu baska xabadeeyey bas iskuulka aw xabadeeyey 18 ku dhibatay